fada jaaliyadda Toronto ay ku soo taageerayso shirki ka dhacay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Uu hoggaaminayay wasiir Khadar. Waxaan ku furan doonaa marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka sida caadadeenu ahayd. Waxaan u yeeri doonaa Cabdiwahaab si uu noogu ilaado kelmadaha aayadda Qur-aanka. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم صدق الرسول الكريم waxaan hadda ku soo dhawayn doonaa sidoo kelmadii ku habboonayd waraado gudoomiyaha jaaliyada محمد فارح ونوغا هادلو وحقبت كي دولي ديغان كوقب صومي إيو وحكالي سيانك سلوين دونا إن شاء الله أنيغو كوهد ليا مقع مقع إيغا إيا مقع چاليا دا دي دي اسايا ترونا كندا إيا مقع دولي ديغان كوهو قامين إيا مدحوين عبد محمود عمر وحن كو سلام يا سلام تا إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan caaw aad idinku mahadcelinayaa kulankan ballaaran ee jaaliyadda DDS ee Toronto ku qabsatay madashan quruxda badan taasoo ku taageerayno habyadii socodka nabadeed ee ay hoggaaminayaan wasiirada inooga yimid North America inooga yimid dowlad deegaankii oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin macnihii horumarka iyo ballaadhan iyo nabadaynta ay soo gudbiyeen ay soo gaarsiiyeen North America. Waxaan kaloon aad ugu mahadcelinayaa dhammaantood wasiirada anigoo ku soo koobi karin halkan magacyadooda. Ma idiin dhammayn karo ama ma idiin sheegaya hadda horumarka uu waddanku ku tallaabsaday ama meelaha uu marayo. In dad yar oo wax garad wax mangaabihi ay nalka inoo baxay inaga damiyaana waxaanu aad baan uga soo horjeednaa waxaanu aad u taageersannahay wasiirada North America yimid noogu yimid habgeedi socodka nabadeed waanu taageero buuxda ayaan u haynaa anagoo ah anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Toronto Canada. Jaaliyadda Toronto Canada. Yes, Muhammad. Anagu keliya waxaanu ka amar qaadanaa ama aanu ayidsannahay madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar iyo oday dhaqameedyadayada ha ahaadaan garaad kulmiye garaad maxamed suldaan cabdiraxmaan bade iyo suldaan maxamed suldaan buseeri macnii taageero buuxdana waanu haynaa iyagana hadalka waanu ku cajiibnaa laakiin cid kale oo hor istaagi karta oo macnihi meelaha ama ka qayliya ama waxyaabo kale oo dee mucaaradnimaa la yimaada anigu waan ku soo horjeednaa mana taageerayno dowladdeedana waxaanu taageero buuxda u haynaa meel walba aanu joogno waftiga ballaadhanna waxaanu aad uga mahadcelinaynaa macnihii socdaalka
geedi socodka ay nabadeed ay noogu yimaadeen annagoo hiil iyo hooba la garab taagan. Hadalkayga wax badan idinku dheereyn maayo, dad badan baa iga dambeeya oo iyaguna hadli doona, laakiin anigu waxaan taagannahay ama jaaliyadda ay taagan tahay meel walba oon joogno inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Waxaanan halkan fariin uga farayaa caruurta yaryar ee nimankan qowlaysatadii ay maskaxda ka beddeleen, wariyaan maskaxda laydinka beddelin, ee dowladdiina iyo horumarkaa la arkayo nalkaa maanta inoo ifay, jidadka aan haysanno, nimcadaan haysanno, biyaha meel walba inoo qulqulaya, war ha la ogaado. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nabaddu iyadoo ka mid ah astaanta nolosha, haddana waxaan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha wakiilka xisbiga ee Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto ah xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia, ahna xisbiga gaarsiiya horumarka ballaaran ee meel walba yaala. Waa guddoomiyuhu waa Shamsaan Dayib. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum. salaanta islaanka nagu salaamayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay ee danaynaysa deegaankooga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xubnaha jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Toronto Canada. Walaalayaal, deegaankeenna aan ka soo jeedno deegaanka aan ka soo jeedno waa deegaan aada u ballaaran, 30 qabiil in ka badan ay degto. Waa deegaan aan wada leenahay oo aan shaqsi lahayn, hal qabiilna uuna lahayn. Walaalayaal, waxaan caawa iskugu nimid jaaliyaddani mudday soo socotay sanad baan wadnay, marmar 2 qof ama 3 qof baan shir ku galnaa, waan soo jiitamaynay. Islamarkaana haddii 1 qof aan nahay iyo haddaan 3 qof nahay, mowqifkaygu waxa weeyaan in mar walba aan u soo jeedno horumarka deegaankeenna, maamulka suuban iyo madaxweyneena daacadda Cabdi Maxamed Cumar. Waxaynu leenahay garaado, ugaasyo, caaqilo oo mar walba garab taagan dowladduna go'aan ma gaadho ilaa ay la tashato. Marka haddii aan dib u eego sanad ka hor, 2000 oo qurbajooga ayaa waxay iskugu timid dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan ahaa dadkii la yidhi waxaad raacdiin guddoomiyaha jahliyadda dowlad deegaanka Ethiopia ee North America Minnesota Maxamed Bade. Markaan raacnay wasiirka gaadiidka iyo wasiirka gaadiidka Khadar Cabdi Ismaaciil oo caana ka dhan ka tirsan, markii uu noo yimid isagaa shir guddoominayay, wuxuu yidhi aniguna waxa aan raacayaa guddoomiyaha jaaliyadda North America. Maanta waxay noqotay in la yidhaahdo ninkii waba magafe oo wadda kalu maray ama hal qabiil buu kusoo biyo shubtay. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waddankani waa waddan aan wada leenahay. Waxaan soo dhaweyneynaa wasiiradayada sharafta leh Maajida Maxamed, wasiir Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiir Cabdimahad Doombe oo wada garanaysiin oo in badan la soo dadaalay qurbajoogta xafiiskeeda oo qayb weyn ka soo qaatay oo yacni shaqooyin badan qabtay. Marka walaalayaal, anigoo aan ku dheeraanaynin waxqabadka dowladdeennu ay qabatay, waxyaabaha aan marnaba indhaha laga qabsan karin waxaa ka mid a qofka qurbajoogtu marka uu tago deegaanka fiisada iga dhacday
maxaa yeelay muddadii dadkeennu ay qaxootiga ahaayeen milyan ka badan baa waxay ku dhasheen waddamo kale. Marka hadduuna qofkii Itoobiyaan ayna ugu qornayn waa visa raba, marka waxaa jira kaar deganaansho ah oo 5 sano ah. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar federaalka ayuu hor dhigay in dadka qurba joogta ah maadaama horumar laga hadlayo inay ka qayb qaataan. Waxaa loo ogolaaday qofka uu meel kale ugu qoran yahay in la yidhaahdo ha la cadeeyo inuu dhashay, la siiyo markaa kaarka. Haddaynu qurba joog nahay, qof markaanu yeedhnana waxaan qabanaynaa shir, waxaa la yidhaahdaa ma waxbaa laynii soo diray. Annagu mar walba waxaan ku xisaabtamaanaa wixii annagu aan hayno, mar walbana waxaan halkan ka caddaynayaa 2 qof haddaan helno iyo 3 qof haddaan helno oo danaynaysa danta jahiliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga hoggaanka haya. Waan wadaynaa. Haddaan hal mid ka yidhaahdo ciidamada New Boliska, waa ciidamada New Bolisku nabadgelyada waddanka in hooyooyinkeen nabadgelyo ay ku seexdaan maanta keenay. Mar walba qofka dan kale leh wuxuu yidhaahdaa waxaa la laayay New Bolis sida Oromiya oo dad shacaba ku maaday. Haddaan nahay annagu DDSI September dadkeenii wakaa wax tallaaba oo annagu aan ka qaadi karnaa ma jirto, laakiin waxa aan samaynay intii karaanka iyaga haddaan nahay jahiliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Toronto in aan ku dhejino qof wal oo mucaarida oo ka tirsan Oromiya mucaaridiinta meel hooga. Cidna u caawisay ma jirto. Ciddiin markaa nimanka dadkeennii sa u galay maanta taageera waxay nooga daran yihiin dadkan. Dhaqan baynu leenahay, garaadaynu leenahay, suldaanaynu leenahay. Suldaankeegu waa Cabdiraxmaan Badee Suldaan Cabdi. Garaadkeegu waa garaad Kulmiya. Garaad Maxamed. Caqilkeegu waa Caaqil Cabdikariin Qalle. Wax intaa yidhaahdaan ayaa madaxweynuhuna dhagaystaa, deegaankuna dhagaystaa, annaguna aan dhagaysanaynaa. Ka hor iman mayno wax walay noogu taliyaan. Marka walaalayaal, waad mahadsantiin, anoon ku dheeraanin. Waanii mahad celinayaa. Assalaamu calaykum. Aad buu mahadsan yahay wakiilka xisbiga hadalka wanaagsanaa uu ka jeediyey. Haddana waxaan u yeeri doonaa guddoomiye ku-xigeenka Fadxiyo Kaahin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marweyn iyo mudayaal, dhalin iyo waayeel, haween iyo rag, dhammaan intiin goobtan iskugu timiday, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Haddaan iskiin baro, magacaygu waa Fadxiyo Cumar Kaahin. As usual, last name-kun baan qaadanayo, Kaahin waa last name-kii weeye, laakiin magacayga fulki waa Fadxiyo Cumar Kaahin. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyeyaasha soo qabanqaabiyey meesha quruxda badan iyo habeynta la isku soo dubariday intii mas-uuliyadeeda lahaydna waxaan leeyahay ilaahay ka jasaysiyo. Waa sanad cusub oo waayo cusub wataa. Waa la hadlay dadku intii badan way yidhaahdeen waxay odhan lahaayeen. Kaliya waxaan ku darayaa waxaanu joognaa 2018, sanad cusub baa inoo bilaabmay. Meel walaynu joogno mucaarad ahaan mayno. Wixii la qaadana la qaadici maayo. Hadduu qof maanta koobka kor u qaado waan qaadacaynaa. Hadduu qof idhaa waxbaan hagaajinaa waan qaadacaynaa. Hadduu qof hedeeyeen horaan u soconana waan qaadacaynaa. As long as aan anaga lugteeda ku xubnay. Waxaan u baahannahay marka hadda dhammaan jaaliyadeena Soomaaliyeed meelay jooganba. Haddii Itoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kanada tahay, hadday North America tahay, meesha doontaanba jooga. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhammaan inaan soo ogaano
halkii cagteenu dhigmaysanaan ogaano. Haddaynu sanadka maanta ka gudbin weyno mucaaridnimo, nafteenaan mucaaridaynaa, horumarkeenaan mucaaridaynaa, shaqsiyadeedana mucaaridaynaa, jasiyadeenaan mucaaridaynaa, diinteenaan mucaaridaynaa, wax walba mucaarid baynu ku nahay. Waa qaadacayn ka gudubna aanu gudubno. Waan hore u maray, horaan u socday, talaabo cusub baan qaaday, ummaddan la jaanqaadayaa, dadkan wax la qaybsanayaa, ummaddaad islaameed iyo dee gaalba leh ee adduunka daafiisa ku kula nool damaca yeesheen baan yeelanayaa. Ayaa damacah markaa hirgelin karaa? Waxay hirgelin karaa hoggaanka dooratay. Hoggaankaaga waxaa lagaaga baahan yahay mar walba si diinteenu bay noogu sheegtay. Horta bal inaad waqtigiisana siiso, ixtiraamto talaabadiisa iyo wuxuu qaadayo. Haddii waa bilaadan yani wax dhiilmaan oo dhinac wuxuu dhacaan, dadka inay tiiriyaan ay asturaan positionka inay buuxiyaan loo baahan yahay way naga wayaan. Halkan aan joogno maanta magaalada Toronto, waxaan abuurnay last year, somewhere in December 2017, ayaan ururkan abuurnay. It was a struggle, it was not easy. Ma odhan karo waa dhib yarayd, aad iyo aad bay u adkayd. Ilaa maantana weli waan soconaa. Insha Allah dib mahay karina maalin waxa la gaadhi doonaa. Lasoo wada halkaa lasoo wada dugsado oo lasoo wada hoos galo. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin intiin halkan joogtay inta maqanba inaad isgaarsiisaan, kana soo qayb gashaan hawshana dhinaciida aad ka soo gashaan, nala taageersan haddii aad la ka dhigo. Waxaan maxay hayday si gaar aanu horta anugu mahadnaqayaa maamulka madaxweynihiisa oo u horseeday ummadan horseed iyo nabad iyo barwaaqo. Waana la garab joogsanaynaa anagu intii awoodeena, haddaan qurba joognahay wixii taageera dalkeena iyo dadkeenaba ku taageerayno, aqoon hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, whatever wixii awoodeena ah inaan wax kaga bedeli karno wanaaga xagga wanaagaan u dhaqaaqayna waynu ka bedeli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Qof walba wax walba bilaabayaba qof baa bilowgeeda leh. Qofkaasi astaanta taariikhda ayuu ku sutan yahay. Anagu haddaan reer Toronto nahay, astaanta taariikhda waxaa igu sutan Khadra. Maya dalki joogta Khadra ayaa astaanta taariikhda igu sutan, iyo Sucaad Caymad. Without labadooda la'aanteed waxba ma hirgaleen, waxna ma qabsoomin. Marka aanu isjeclaano, aanu isdhiirin gelino, keena wax qabtana, aanu hore u socodsiino, garab joogsano, taageerno, mucaaradana yareerno. 2018 haynoo noqdo sanad cusub oo horumar iyo nabad iyo barwaaqo wata. Madaxweynaheena waxaan leenahay isaga, adiga laftarkaagu mudan madaxweyne, ummaddaada iyo dadkaaga way ku jecel yihiin. Dulqaadkeeda yeelo, samirkeedana yeelo, dhagaha iyo indhuhuna ha furnaadaan. Inteeda qurba jooga, kolley waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan isbeddel inaan keeno. Maxaa iska soco uno maxaa tiir walkii wixii yaalay ku dabaq, adiguna maaha micnaheedu. Waxa laynooga baahan yahay qurba joog hadaanu nahay inaan la nimaadno waji cusub, waayo cusub iyo wax cusub. Maxaan ku keeni karnaa markaa? Inagoo naxagran baan ku keeni karnaa, aqoontiina fidinaan ku keeni karnaa, maskaxdeena oo furan iyo calooshiina wanaagsan baan ku keeni karnaa. Marka inta adigana mudan madaxweyne kula garab joogna, adna waxa lagaaga baahan yahay dadkaaga iyo dalkaagaba, si aad imankaba u horseeda ugu hor socoto, inaad ugu hor socoto si markeediyad uqaadkeedana aad yeelato. Jaaliyadda reer Torontona dee wanaagii sharaf baa laydinku yaqaanayo, waxaad wadaan hodaro wadaan idinkuna ka soo qayb galo gacanta soo qabtay dadkiina iyo dalkiina. Waanad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Ilaahay ka jisaa siiyo. Hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa xubin ka tirsan xubnaha dijitaalyada DDS ee firfircoon, ahna dhakhaatiirta Brito Brika maalin deegaanka ku noqon doonta daweyn doonta dadkeenni, Dr. Cabdiraxmaan Cumar. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa walaalahay xaq inagu soo caasimadeeyey iyo dadkii soo qabaqaabiyey sida Fadxiya Cumar ay uga dhawaajisay barnaamijkan caawa xakan aad ku qabaqaabiyey lagu qabaqaabiyey. Waxaan aada ugu faraxsan dadka walaalahay muxuu ahaa degan Itoobiya inaan ka mid noqdo weligii Itoobiya maantigin. Anigu reer Jabuuti baan ahay, Jabuuti baan ku dhashay. Anigoo yar baan ka tegey Jabuuti 18 jira oo Faransiiska waxbarasho u tegey. Sanadii bar baan ku soo noqday inaan waddankayga wax u qabto. Sanadii ka barka bacdina waa laga soo eryaday. Waxaan ku soo baxsaday Canada. Canada hadda 30 sanood baan ku dhowahay inaan joogo. Canada wax ku bartay,
aad iyo aad baan ugu mahadnaqay waddankan soo dhaweeyay ee marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan dadka walaalahay ee Itoobiya inaan caawo halkan aan barnaamijkooga ku noqdo marti sharafeed ay ugu soo casumadeeyaan aan laba kala moodna aan niraahdo waxaan rabaa inaan la qaybtamo ee walaashay Suucaad waxay ugu tiri ka hadal wixii ku saabsan knowledge marka waxaan rabaa inaan in yar intaan niraahdo ee cilmigu waxa weeyi markay Ilaahay abuureeyay Nabi Aadam (alayhi salaam) malaa'igtu way su'aaleen oo na caadiyan aan su'aalin Ilaahay waxay ilaahdeen ma waxaad abuureysaa bila aadan oo aad siinaysaa wadda intaa la'eg oo dhiig qubi kara Ilaahay wuxuu ku jawaabay subxaanahu wa tacaala waa run dhiig uu qubi karaa laakiin wax kalaan siiyey uu kaga badbaadi karo waa cilmiga marka malaa'igta ayuu Ilaahay ku yiri magacaaba waxaas way magacaabi kar waayeen waxay raad waxaad ugaadna bartay umanagu sheegi karnaa Nabi Aadan buu weydiiyey uu ku yiri magacaaw Nabi Aadan uu magacaabay wuxuu ku magacaabayna wax kale maahin waa cilmiga cilmigu waa muhiim cilmigu maahin oo kaliya jaamacadda waxa laga barto jaamacadda maanta 2018 aan naqaanay anigu shakhsi ahaanteed alo ma hadal okay jaamacadda maanta anigu haddan fikirkayga ka dhiibto waa jaamacad gaftay mas'uuliyadeedi jaamacaddu waxa weey meel ummada dhista shakhsiyadeedana dhista laakiin maanta jaamacaddu waxay noqotay meel profida cilmigii wuxuu noqday cilmi profida ayuu noqday qof aan lacag aan haysanin wax ma baran karo jaamacad ma gali karo college ma gali karo waxaan rajaynayaa dhulkaas Soomaalida kiilka shanaad Soomaa ya inu bilaash tahay bilaashkaana kuwad waa muhiim waayo maalintay cilmigu uu noqdo private ku jeebkuugu ladan yahay unba gali kara taasina waxay keeni doontaa waxa la yiraahdo fasaxad ayay keeni kartaa aan maanta ku jirno waayo anu jaamacada markaan joogo iyo markaan dadka jaamacada doodaan la galayo aad iyo aad baan moogtahay aan bilaadmadeeda xitaa waxa ku dhimaysay maalin waxa jirtay doodaan la galay nin gabar psychologist and sociolog iyo nin kale jaamacada Ottawa ka director oo yaaniga marka TV show bay ahayd wayna la doodaysay dhibaatooduna waxay ahayd sidee xal loo keeno conflict looga baxaa anigana kale waxaan ka abaarinay shakhsiyadda horta waa in la duweeyaa shakhsiyaddu markay duweysan tahay ee conflictkii kula jirta iyada iskula jirto sida Fadxiye Sheegis Fadxiye Cumar Sheegis ay lahayd inaga mucaarad isku noqonayna bila aadan markuu isagu mucaarad isku noqdo waa khalkhal bay gashaa marka sanaysa iyo bulsho xanuunsanaysa dhashaa marka shakhsiyadda waa in la dabiibo waa in la daweeyo shaqadeeduna waxa weeye magaan 10 sano ugu dambeeyaan xoga saara aanu ku shaqeystay waxa weeyaan sidii shakhsiyadda loo dabiib lahaa marka shakhsiyaddu marka khasho dhibaatada bay keentaa bulsho khashan bay keentaa marka waxaan ka wadaa gabadhii dooda nala gelisay TV-ga showga oo diiday inay ka abaarto shakhsiyadda markii TV-ga la xiray ayay gaar ahaan aniga iyo gabadhii kale showga qabqaabinaysay nagu tiri waa nagu raaxsanahay fikirkiina laakiin waxaan ka baqayaa hadaan public ka yiraahdo inay dhibaato iga timaado jaamacadeeda waayo hadaan ahay sociolog sociology-ga dadka la yiraahdo waa inay ka abaaraan waxa la yiraahdo bulshada iyo inay shakhsiyadda ka hadal marka cilmigii dhinac walba waa laga daldooriyey marka waxaan igu dhiirigelinayaa cilmiga bilaashka ee dadka walaalahayn ay ku haystaan sidaa ku wada cilmiguna maahin ka jaamacadaha jaamacadda waxaa lagu barayaa oo kaliya qalinka sidaad qabsan lahayd iyo sidaad wax u bari lahayd unbaa lagu barayaa laakiin marka jaamacadda ka soo baxdid ayaa lagu weydiinayaa cilmigaaga waxaad ku amal fashay ilaahayna kula xisaabtamaya marka nabadgelyadu waa muhiim meel walba la joogaba Soomaalidu maanta 23 sanoodba qurbaha joon waan ka qaxooti waxaan ku yimid marka nabad waa muhiim meeshii la joogo waxa muhiim in nabad lagu dadaalo waxaan dadka walaalahay aan ugu duceynay nabadaas Ilaahay ku warajiyo mid kale adduunka maanta walaalahay xaalad tole shir baan yar dhigaysanayay aan markaan mid halkan oo briefing lagu siiyay aan comment baan ka bixiyay mar dhexdeed gabadha walaashay Fadxiye Cumar wala joognay waxaan iri Soomaalidu maanta waxay u fikiraysaa si loo kala aanu fikirnaa laakiin waa inaan si global loo fikirnaa waayo Ilaahay markuu Nabi Aadan abuureeyay wuxuu uga dhigay khaliif adduunka ninka maanta kiilka shanaad mas'uulka adduunka dhan mas'uulka yahay ninka maanta Ottawa jooga ee ka mid ah xisbiga DDSI waa nin adduunka kale Ilaahay uga dhigay mas'uul
marka shakhsiyada yaan la dhageysan yaan la dhageysan waxaan u rajaynayaa Ilaahay in naga dhigo shakhsiyad caafimaad qabta meesha joogto iftiinka gaarsiis iftiinkaas oo iftiin caafimaad qaba maanta dad badan baa isku soo dirdiray dhowr wiig ugu dambeeyay iftiinki waxaan ku siinayaa 2018 ya iftiinkaas waxaan jecelahay inuu dhab noqdo ya iftiinku wuxuu ka bilaabmaa indhaha maayn waa qalbiga haddan muslimi annahay waxaan aaminsanahay qalbigu waa nuur qalbi nadiifi wuxuu haagaa indhaha maskaxda ay hagta laakiin qalbigu markuu wasakhoobo jirkoodana wuu wasakhooba sidoo nabigu uu xadiis guuri qayb waxa ka mid ah jirka markay xanuunsato jirkoodana wuu xanuunsato miyaan ni sheega haabi asxaabti ku jiraa wuxuu ku jiraa waa qalbiga sidii waliba aad u badan lahayd ma ni sheega ku jiraa dhixdiina soo booqda oo salaanta isgaarsiiya maanta halkaan isugu nimid waa booqashan soo booqanay aan isku taageerno walaal hadaan nahay afka Soomaaliga wadaaga diin wadaaga in aan isku heelino waliba isku heelino si xaq ah jazakallahu khair wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa hadda u yeeli doonaa xogayaha jaaliyada Maxamed Ayax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aan qabow ba jiraan u maleeynaa reer Toronto aan dabcan anuu 4 sano dalka joogo waa sanadkii ugu qabow waa marka hadii codkayga ama muqaalkaygu isdhimo ha laga raali noqdo aan marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala aan halkan isku keenay marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan caaw inaan ku kulano aan intaas ka dib waxaan sidoo kale salaamayaa gudoomiyaha jaaliyada mudane Maxamed Faarax iyo ku xigeenka Marwo Fadxa Kaahin anigana dabcan waa laakiin baraan maleeynaa xogaynta jaaliyada baanahay iyo wakiilka xisbiga Shamsuddin ama Shamsan waxaan rabaa dabcan inaan aniguna kelimadeeda halkan ka dhaho inaan taageersanahay hanaanka nabadda geeddu socodka ee dawladda deegaanka Soomaalidu ay maaragtay ku tilaabsatay oo hadda la wado bariyahan waxa iska jiray dabcan dadka Soomaalida waxay runtii caadeysteen waayaha kan in baalkan YouTube kala dhaadhi badan ugu haya qof kasto hadla YouTube ka wax iska soo geliya dabcan qurbo wuxuu noqday meelaha wax laga shishido marka kullay waxaan u maleynayaa qorax muuqata saacabadu ma qarin karaan aniga daada aan jiro iyo dawladda deegaanka Soomaalida dhulkaas kilalka shanaad loo yaqaano ama dawladda deegaanka Soomaalida maanta ku magacaaban dadka degan 77% dadkiisu ama waxay wax ku barteen ama ku dhasheen dhulka walaalaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya intii gacanta adag ee Mingista Xaylamaryan iyo kuwii horeeyay ku jirtay marka dabcan waxaan ka wadaa anuu shakhsiyan waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya laakiin xuduntaydi iyo deegaankaygi iyo dhulkay waxa weeyaan waa dawladda deegaanka Soomaalida marka waxaan ka wadaa anaga marka xamar ka soo qaxnay Kismaayo anime waxaan tagnay Doolow goday baan lagu soo dhaweeyay caana iyo oodkac baan lagu soo dhaweeyay waa gudubna deegaankayga aniga waa Wardheer iyo Galaadi halkaas aan ka degay waxaan ka wadaa dhulkaas sidoo ahaan jiray iyo maanta sidoo uu yahay farq weyn baa u dhaxay maanta Galaadi iyo Wardheer waxay leedahay taleefannay leedahay mobile leedahay WhatsAppki dadka naga wareeriyeen waxa isma jirin biya la helay waxbarasho la helay ilaa 2 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalata maanta waxbarata dhulka deelada deegaanka Soomaalidu wuxuu ku calaamadsan yahay waa dhulka kaliya oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro hoggaamisa way meel kasta oo ay baa soo xirtay Soomaalinteedii kale laakiin ka bilow madaxweynaha ilaa iyo heer wasiir waa dhalinyaro way marka waxa fiican inaan ugu hambalyeyno waxa wanaagsan ay qabteen dabcan wax badan baa dhiman Soomaalidu waxay tiraahdaa adduunku waa 19 ma noqdo guri baad raadinaysaa gaari baad raadinaysaa gabadh cad baad raadinaysaa awlaad baa wali waa baahanta aadan qabriga un baa buuxiya marka deegaankeena horumar badanna wuu gaaray horumar badanna wuu u dhiman yahay inuu gaaro hadii Ilaahay idmo laakiin maxaa lagu gaari karaa wax naga dhiman aynagoo dawladdeena iyo shacabkeenu gacmaha is qabsadaan oo hoggaanka la taageero waadiiullaah waadiiu rasuulah waulul amr minkum in dadka idii hoggaamiya loo duceeyo Soomaalidu ma yaqaanan in loo duceeyo dadka hoggaamiyasha anigu laba dalan wax ku soo bartay Malaysia iyo Turkiga qudbada jimcada wadaadku ma furi karo asagoo madaxweynaha u duceynay waynu madaxweynaha ducada ka bilaabaa waynu dalka u duceeyaa shacabka u duceeyaa Soomaalida ma arkayso waxa arkaysa Suuriya loo qunuudahay Afghanistan
waxaanu ilaa waayeen deegaankooda oo dhibaatadu ay ku jirto marka waxa fiican inaynu anagu gudaha isu fiirino oo dawladeena u duceyno madaxdeena u duceyno waxa ka khaldan Allah baa saxay subhanahu wa ta'ala marka anigu shakhsiyan anoo ku hadlaya magaca hoggaaminta jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida waan hanbaleynayaa madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada iyo dawladdiisu qaabka ay wax ku wadaan iyo hanaanka nabadgelyada cid kasto oo wax tabanaysana dawlad iyo baarlamaan baa dalka ka jira waa inay baarlamaankeeda iyo dawladdeeda ay ku ekaato shakhsiga siyaasad iyo inuu bari ka maalin dalka maamulo rabana waqtigeeda ha sugo qof kasta waqti buu leeyahay deegaanku waa naga badan yahay waa dhul weyn 7 milyan oo Soomaaliya ku nool dhulkan hadda qoomiyadan Soomaali walaalaheen oo dariska nahay oromada ilaa 1400 kilometir xuduudan leenahay dhulka Soomaaliyeed ee dawlad deegaanka Soomaalidu waa dhul aad u weyn ka soo bilow xuduuda Djibouti ilaa Moyale Kenya waa dhul aad u weyn wuxuu ka weyn yahay Europe wadamo badan UK Netherlands waxa tiraahda dhul badan ka weyn 400 kilometir isku weera way marka waa naga badan yahay haddii loo samro Soomaali oo dhan buu deeqaa waana dhul haatan Soomaali inteedi kale xataa uu ayday oo deegaanada Somaliland ee dhulka qoyiga galbeed Soomaaliya ee Puntland scholarship balasiya ilaa iyo hiiraan dadkeed jigjigay wax ka dhigtaan ilaa qarbidaar free jaamacada ay ku dhigtaan marka aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga hadaanu nahay jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan arriga Canada khaasatan Toronto waxaanu ayidsanahay taageersanahayna hanaanka geedi socodka nabadda ee dawladdu ay wado iyo si kasto ay dawladdu wax ku qabanayso geesta kale waxaan rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaha waxa jiri jirtay 6 sano muddo hadda 5 sano intii la doortay bilow waayuhu la doortay 2010kii 2010kii wuxuu safar ku mari jiray caalamka dhan runtii safaradaas guulo waaweyn buu madaxweynuhu ka soo hoyay in waxyaalihii kacdoonkii iyo waxyaalihii deegaanka dad qaarkii ay wadeen in la soo afjaro oo uu haahdi meesha ka baxdo oo madaxdi iyo shacabka is arkaan oo madaxweynuhu ka shaafiyo qof kasta marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa anaga reer Canada wali Canada ma iimaan inuu noo yimaado safaradii qurba joogtana oo bilaabo oo qurbaha laftirkeeda uu soo maro oo billahi tawfiiq assalaamu calaykum aad buu mahadsan yahay xogeyaha jaaliyadu haddana waxaan u yeeri doonaa xubin naga soo booqday wadanka Mareykanka gaar ahaan gobolka Virginia Fuad Cabdiraxmaan thank you السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وأد باندين سلامي مرت شرفتا كسوق كش حفلة دن أد يا دوم هات سنتين إن هذاكم مرتقى دان مانتا إن حفلة دن أوان إذا كلا قريب كلام لكن سؤال بان قبا 1991 بل أنت شرتي فرت تكبرية أوكي أوكي هذا بتها سوى حي إن تسيسا in dad badan oo aan reality-ga ogeyni inay jiraan intaan hadalkayga bilaabay waxaan idin ka yar sheekeynayaa sheeko markaynu kasoo qaxnay xamar waxaan kasoo galay Ethiopia meesha la yiraahdo Moyale marka waxa joogay dhargeygii power balan nagu guray sida ariga sarkaanta geela lagu eego yaa garanaya sarkaantii dheerida geela lagu eegayay ilaahay baan ku dhaartay wiil iyo gabadh islaan uur la umul looma eegayn in xoolo la uleynayaad moodaysay waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta kasoo gudubnay marxaladda dawladihii ka horeeyay hadda tan imika talisa waan la soo shaqeeyay waxaan la soo shaqeeyay koow xasan jiray qalin leh allah yarahmu rahimin waxaan la soo shaqeeyay nin la oran jiray isaguna eid oo markaa joogay runtii wax badan maan ku ogahay kalaalka shanaad sida uu ahaa waqtigaana iyo sida uu maanta yahayna farq weyn baa u dhexeeya marka ninkii dameer leh uu garanaya isbeddelku meeshuu ka yimiday iyo sida ay wax u socdaan haddaba waxa weeye adduunyadu ma wada noqoto satisfy oo qof walba meeshiisa satisfy kuma noqon karo laguma gaarsiin karataa ilaahay unbaa wax raali gelin karaa waxa weeye yacni waxa la qabtay in la eego ayaa muhiima
وحي دماني always وي دماني هنا يعني هداينو نهاي صومالي وحينو always جعل هاي negative side كا إنا ينو إيغنو و عينان انت بدن positive side كا إيغن مركب عوية هدبا عندي بقول نقضة يا كل الكشنات وحو سميي هرمر آدي آد او بلادن انتا او تشوغي عبد محمود عمر انتا او تشوغي wuxuu sameeyay horumar aad iyo aad iyo aad u ballaaran waxaynu leenahay oo aynu haysanaa 40,000 police ah tababaran awoodaasina waa mid kaliya ee ay maanta Soomaali meel kasto joogtaba ay leedahay ku faaneyso in thank you ninka la yiraahdo waa wax aad muhiim u ah abasho way imanaysa way jiraysa bini aadam ku raali ma wada noqdo laakiin inta badan haday raali tahay wixii la qabtay inta la raaca fiican qofka bini aadam kaana wala la doodi kara wala oran kara war waxan maad qabana waxan maad qaban laakiin cidna laga yeeli maayo wixii la sameeyay baan burburinayna cidna laga yeeli maayo laakiin realitygu waxa weeye aynu wax wada qabsano wixii dhiman ha laga wada hadlo ha la saxo sida saxda ah ee dariiqada saxda ah loo maro ninkii dood qaba ha hor fadhiisto ciduu dooda ka qabo laakiin banaanada laga qeylqeeliya wax ma qabato ninka doonaya inuu wax bedelo waa inuu gudaha wax ka bedelaa laakiin waxa uu bedelayaa waa inay tahay wax cad oo ay dadku uga garaabaan bulshadu ay arkayso inay wax la bedelayo ay tahay marka dhamaantii waa salaamantiin and maxamuud abdi maxamuud I'm sorry madaxweyne abdi maxamuud wax badan buu qabtay in la saboor garayo la barbar joogsadaana aad iyo aad bay muhiim u tahay laalana dooda oo la yiraahdo war wixii waxa iyo waxaasaa dhimane halkeed ku ogtahay taasa xaq loogu leeyahay ninkii doodayaana banaanka gudaha ka dooday banaanka wax doodo ka socotaa ma jirto wax ka iman banaanka wax ka socon karaa ma jiro nin waliba gurigiisu ka hadlayaa laakiin ninka raga ee wax inuu bedelo doonayo ee dood inuu bedelo doonaya gudaha tago wuxuu bedelayana gudaha ha ka bedelo oo codkiisa gudaha ka dhiibto dhammaantiin aad baan idiin salaamay laakiin wanaag ha laga shaqeeyo That's all waxaan la hayaan waa maatanti dhamaanti. Waxa hadda ku soo dhaweynaynaa feenka jaaliyada ahna hubinka ugu firfircoon. Khadra Macalin. Salaamu calaykum. Dhamaantiin waan wada salaamay. Waan idinku mahadnaqayaa shirka qayb saad nooga soo qayb gasheen sharafta lahayd. Haddii aan halkan horta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar Mudane Cabdi Maxamuud Cumar waan halkan ka salaamayaa marka hore iyo xubnihiisa la shaqeeya waxaan ku xujisiinayaa New Police oo aad iyo aad u jecelahay waayo nabaddii bay ilaaliyeen lama helo nabad lama helo without in la helo ciidan mooye nabad lama heli karo maanta waxaan aaminsanahay qofka ka soo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka ka socda kilalka shanaad waxaan aaminsanahay nin aan rabin in shacabka Soomaaliyeed ee kalalka shanaad inay horumar gaaraan naciibna agoonta oo u kaalmeynaya iyo hooyooyinka singalmaadarka ah waxaan markhaati ka ahay oonan maanta anu cabdu uma hadlayo madaxweynahaygi weeyaan uma hadlayo wallaahi laakiin indhahaygu waxay qabteen oon soo arkay hooyooyin aan waligood lacag isku xidhan arkin oo guryahood intii lacagta loogu geeyay ku soo shaqeysta kama dhicin kanadaan joogaa wax lacag siinaya waa inaan shaqeystaa haddaan cayr taga xataa inta isoo siiyaan dad waan u kala qaybinayaa iyagii unbaan beelashun baa ku kala bixinayaa wax ii soo hadhaya ma jirto laakiin cabdi wuxuu gaarsiiyey cooshado inuu wada furo wuxuu gaarsiiyey inuu yiraahdo ka shaqaysta ilaa iyo wajaale ilaa iyo maxaan ku raahday dir dhabo nabadgelya meel kasta lagu maraa marka anigu hadda waxaan horumarka haddaan idhaahdo maanta inaan horumarka caawa ka sheekeeyo ma dhamayn karo laakiin waxaan ogahay 2006-kii mar aan tagay inaan soo dhaafi waayay addis ababa aabahay baan u socday inaan soo eego waan soo dhaafi waayay
محل إيه شاقي أو آد إيه يا بنيت مركا مدحوينها عبد محمد عمر مدحوينه وما هين عبد الله مدحوينه الآن مدحوينه وه وحال إيه شاقي إلا يرى أباها هداد أركبتد إنا أركبتد مقالة قبر دهرو كنو لي هاي أم بلاس بلغي سوقاتي شد كلام أمري كرو ما أرين تاسا أرين دعيسا ما أنت مي تاغن تاي ما أنت مركا عد سببك كتاقو قبر دهران كقدين هيا كما دعين مركا هورو مركا أنا وكما شاكان كرواي أنا وان سوار كهورو مركا إذن كانوا سوارتين إن بضانو هدى إلا فرد دوي ساوة داركين لكن وحقبتك إحس بقو قبطي مدحوينوه قبطي شقا محانكرا شخصيات كيس نيو بولسك قبطي أنا وما أن سوكو بكرو وحان هل كان أنك عم بارين يا دادك مقفياشا إن مرخاتك أهانو هوتيلا دا كولها تكتشيقا إن هوتيلا دا دا دقنين أقسين لسين جرى الدولة حتى وحي كل عاون جرت ويسي قانن تذكر شخصيات كهوتيل هذا كلها وحي كل عاون جرت هنا هان حفلة ده مر كان ده جاينه قندراس لاصي عن تذي بحنيين أيضا أكستر العقد أنا لاص وشبا كون كلا وص وشبا ما أنت معارض وحي كل يين من يابلس شخص بعد هاي من متشد قبيل دن شخص أذى أهبط قفحن أو معارض كؤه أو أنت وحلاطري وأنن محاكرة أنت وحلاطري وحي اللاطري كبين شيئاً تدك قاركود وأن قارنا معارض كأ وحل سوسي قندراس كيف فافن أرنم بالسوسي معارض بيمانت من يابلسكويهين ورما إله إلا قبقه مدحوينان أفكل وقصو تاقي إنا أدع عيسان وطرادان إلهيو كاخير بضنسي إلهيو هجر مويه إنا طرادان ماها إنا تكون معارضان أنا وحن عم بارين يا فيسبوك ويلش يري يركع إن أنا وياد ده أو أهي فيسبوك شرملك كسر قليا بين بعض شرتين مقفيو وبتدين تطلع صو حدين بنوتي مع ذين شرملك أنا وياد ده إذين عبين إذين شيءكم هيو ويسوق تدين وأنا ده لص على واحد تين عبد بيدان كم بيشيء جينن كل الكشنات بيدان كم بيشيء جينن ضد كذا سكود ريسان ضد كديجان كدجناء ولا عليها ها قبيل كصلا ديجان كوحويان dad khaas u amad degana deegaanka qoomiyada badan baa degan oo jecel xisbigooda inaad idinku dadka isku dirtaan hadaa facebook u soo istaagteen ma soconayso shakhsina wadan madumin karo madaxweynana ma ridi karo fiifa abd maxamed umar aad baan ku jecelahay aad baan ku taageersanahay jaaliyada waxaan nahay toronto waan ku taageersanahay jir oo joor jir oo joog waliga new boys halkan aan ka salaamahay aad baan idin salaamay new boys waxa weeyaan geeska afrika madaxweynaha kaliya ee ku taamayaan guud ee geeska afrika weeyaan abd maxamed umar ma aha madaxweyna bidhkaalo oo dadkiisa xumeynaya waa madaxweyna caawinaya haweenka hadaanu haweenka soomaaliyeed ee kalka shanaadnahay abd maxamed umar baanu raacsanahay abd maanu taageersanahay wuxuu wataanu taageersanahay shicibkiisa xisbigiisa taageersanahay ya aan dilla amistaba ahaan jirtay hadda laakiin aan dilla amistaba ka baxay amistay maraysa aan dilla amistaba hawayaan hoos waxa laga soo bilaabay aan dilla amistaba habash laakiin hoos waxa laga soo bilaabay meel hoose oo dadka laga soo kicinayo hadda meesha saraan joognaa war waa maxay jaamacad ugu weynayd ee Soomaaliya ay ugu weynayd baa laga dhisay qabri daare saddex kun oo arday ku xaroonaysa hadda ma ilaahay ka baqdan war har markaa naga hor istaagna been baad sheegaysaan oo been baad sheegteen bomba idilana hadana bomba idilana baalaha oo idin kala fayna bomba idilana baalaha idin kala fayna wallahi wargay ma soo istaagin life laakin maanta walaalkay halka iga daawanaya life ka sada toos buu walaalkay u fadhiya laakin waxaan leeyahay oon u taaganahay abd maxamed umar aniga waxna ima seen waxna uu ii qabtay idin dhimaayo ku qolaan ahayna idin dhimaayo laakin waxaan dhahay ku soo arkay in anigu wadanka ku soo arkay idin shaqo anuu in faster baanahay ilaahay baa igaarsiye inaan lacagta idin tan qaado aan kilanka shanaad geeyo oon ka dhisto guri oo lacagtoodi kanada ku cuno biilka aan kanada ku cuno waa biilka la iga soo diray jigjiga ilaahay ma laga baqayaan ka helaya ragga ka soo horjeedana anaga u taagan عبد محمد عمر فيفا فيفا أنك أكو قرب تاقن شبي ميسد ولقا يا الله آدو حانو غسلام يا هلكن ويسير ردا وحان أونا كلاقادين وحان آدو السلام يا دولة حسبقا مركز توانو قرب تاقن هاي مركز توانو تاقن هاي دو مركز صوماليات دو مركز كل الكشنات عبد محمد عمر رمان ويكوسو دعينيان هورو مر إيو وناد فيفا قرادية ذا قرادة ذا سلطان نذا
أدي أدبان سلامي وان كحما ينكو بالله ولكن نو مشكلة مالي أدبان قرادة دو سلام هيا وانا صوت عنها قرادة أدبان سلامي سلطانة أدبان سلامي دمان باش انت استاقتي فريستي سلا هذا الشيء مدحوينها هذا الكوناك سنوقد بسي جدواق أدبان وسلامي هالكن أدبان وسلامي وحانا ليهي سيوناك ينصب نمات سميسين شرف بان كل هذه دين حسبك يدلكين يددكين ددك نون قاعتدا او اذيق هيا انا نبديدك او اذيق هيا اي ربا انا القذات قليان نبدا كجر تقيسك افريكا كل الكشنات ما دعيسو منا او قلين وحان قده هيا رقبه قبه ديبان يرنودو شركي لغو تاقير يا وزير لدي يمدي منيابوليس sida ay dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia dadka ku nool ee asalhaan iyo dadka soo jeedaba ay ku caanka yihiin oo ah in mar walba dhib dhaco ama wax yar yimaadaan inay wada tashadaan oo geed koosteeda la fariisto taasi waa waatu aan lahayn ee ta kale waxaan xaqan uga mahadcelinaynaa jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee timda halkan iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia hoggaaminayo Sayid Cabdi Maxamed Umar iyo ciidamada kuyimiday kuma iskama imaan laakiin waxay ku yimaadeen ilmadii hooyooyinkeen markii ay wadanka jiray goobanka aad ka badan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar walba iyo waxa weeyaan iyaga horumarka keenay inuu yimaado marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee jaaliyada Cabdiwahaab haba u kala badnaadaan dadku kana maarmi mayso inaan xuso dadka dadaalka hormuudka ka ahaa anigoo ku ixtiraamayo ku sharfaya haweenka gaar ahaan oo waqtigooda geliyay habeen iyo dhalaar nagu soo joogay dadaalka faraha badan ee halka ay maanta joogto soo gaarayna zero ba ka soo bilaa waad kala garan kartaan markay wax bilow yihiin iyo markay sanad gaadho waad kala garan kartaan dadaalka faraha badan ee soo galay waxaanu soo galay dadka iyo dalka waxaanu soo galay dadku in ay halka ay joogan uga hawl galaan kartidooda maskaxdooda kula taageeraan deegaankooda wax tarna ay muxuu ahaa u geystaan hadii lahayd ma wixii kulba awoodooda deegaankoogii iyadoo waqtigu adag yahay bay in la is xasuustay imika run ahaantii dadku inay is xasuustaan oo ay deegaankoogii iyo dadkoogiiba xasuustaan xilligan aad bay wadagtahay sida ay tahay waxaanu barnay oo aanu dhammaanba bulshada ugu baaqnay inay qayb ka noqdaan jaaliyada inay dadaalada la wado meel uga soo wada jeestaan yar iyo weynba inay astaan qaran tahay meel aan joognaba aan madaxa ku hayno aan huwannahay mas-uuliyadeedana haysano waxa ii sharafa in aan maanta aan halka ay soo gaarsiinay ay mid aan muxuu ahaa sidii la sheegay cadceeda aan gacan lagu qarin oo kale ay tahay waxa baaq weliba dadaalku halkiisii dee waa fari kama qodno waxaan baaq u dirayaa dhammaanba bulshadu inay ka wada qayb qaadato dadaalada horumarka lagu doonayo iyo taageerada deegaankeenii guud ahaana gaar ahaan magaaladeena Toronto inaynu meel uga soo wada jeesano inagoo walaala gacmaha isaysana gacmaha wada jirba wax ku gooyaan farkalihii fool ma dhaqdo biyana gacmahaaga looga dhirgaa inteenna halkaa joogtaa waxaynu naaib ama daaci ka wadanahay inaynu dadaalka mustaqbalkeenna caruurteenna in aynu maanta ka shaqayno berrito wixii aynu ku faani lahayn inaan maanta ka shaqayno weeye maanta inaan ka shaqayno weeye waxaan berri ku faani lahayn dalkeenni waajib buu inagu leeyahay dambarkiisiina waynu soo cabnay xaqna waxaa laynoogu leeyahay in aynu garab istaagno waqtigeenana siino nolosheennana wax ka siino dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa waqtigo yar awgeed
sida iyo wada shaqayn wanaagsan barnaamijkeenu caawisaas ku soo xirin.